dadka iyaga ahayd khasrada ay ruuxahay tiirarkii ugu adkaa fanka habli looga jeclaa fankana dhowr iyo toddobaatanadii fankana dhowr iyo toddobaatanadii ayay soo gashay. Waa kan macalinkii soo saaray xasan xaaj cabdilaahi gini raggii ugu horreeyey da khasrada soo saaray. Laakiin waxay ahayd maanta inanta loogu jecelyahay fanka habli soomaaliyeed heesay. Waanu wax walba waanu ka tacsiyeynaynaa inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun xasan u dhiibay.